مرودة كوبات القرن كجمهورية الصومالي لان مرودة من أوريس حاج محمود جردي قدومي حسب حاكم كعاها مرشح حمد أحوالي نمو إلدور شغل صوص عطة جمهورية الصومالي لان مصبيح عبدي قلها وسيرة جمهورية الصومالي لان أوهر أوهر كعيو مرايات ضيام مريك كوبات الصومالي لان مدحتو يدا وذن محمود حاج عبدي إهجاج سيدا هينت ومطا مرو سمسم عبد آدم gaarsiyaha dawaaqa dawladda meel dheer qutuuraha wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta wadan cabdullaahi saxaafiin cismaan cadaani wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare wadan cabdullaahi ibraahim habane ee wasiirka inoo qorsheeyay hadba inta ima soo gasha wasiir cali ismaaciil xuseen cali shoombe wasiirka cusub ahna guddoomiyihii hore ee kaalintan qaban doonay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha wasiirka dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ee mudane maxamed bixil la boqoreen iyo wasiirka cusub ee ku soo dhaweyn doono golaha wasiirada wasiir maxamuud dhammaantii waalidiinta ee ku bedelaha qalinkii qorigiina sideed qalin ku bedelaha hagaha ummaddan iminka habboon brofesor saleemaan axmed guuleed salaadiinta madaxda dhaqameedka iyo halgamayaasha waqtiga dheer usoo halgamay maanta oo kale maray iyo markhaati loo noqdo dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat dooni maayo waqti dheer inaan hadlo hal daqiiqaan hadli doonaa halkaa daqiiqana madaxweynaha la hadlayaa intaan madaxweynaha la hadlayna idinku cashar ka dhigta mudane madaxweyne 1819 cisho ka hor oo ku sugan 5 sano madaxweyne halkaan taagnaa maalmaha maxkamadeed maanta shaqa bixiyaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliya lagu sarreeyaan baa waa tirsi iyo taariikh waa tilmaam iyo hagid waa abuurid han iyo himilo haddii madaxweynayaashu markay jaamacadaha imanayaan hadiyad u keenaan maanta madaxweynaha hadiyadiisu waa han hankuu sidana waa anig madaxweyne haddii shalay la hadalhayay inaad ummadda bartay iyo adigoo nool inaad kursiga uga degto ood barto hoggaaminta sida loo qabto ood shalay soo layliday mudane muuse bixi cabdi 5 sano kadibna waxaad qasrigaaga ku dhex layliday shaqada laga cabanayo ciilka ummadda haya sinnaan la'aanta iyo cadaaladda ay ah ka lahaayeen inaad qasrigaaga ku soo dhex toobartay hoggaamintaad u fariintay dibbiinsa badanaa ummaddan inta aad doosheen waxaa ku dhigaysa badanaa waxa aad doonaysa inaad kaga tagtana tira beel badanaa mas-uuliyadda aad dadka u dhiibaysana badanaa mudane madaxweyne laba habeen ka hor madaxweynuhu markuu i magacaabay anig fariin buu ii soo gudbisay dareenkiisu afka igamuu odhan laakiin dareenkiisa fariin saddexaad ii soo gudbiyey madaxweynuhu ii soo gudbiyey warshad maalka qaabkii aan kuu xushay ummadda ku xuro oday imakaa keenin ab iyo abtirsiinna magacaaga labaad dhammaan aqoon haddana waxaan ku dhiiray qasriga inaan dugeeyey ummadda saaxiibka madaxweyne waxaad tiri qaabkii aan kuu soo toobaray adiguna dadka u taageer madaxweyne igumaad aaminin meel dhow inaan kusoo toobar qaato ee waxaad dhex geysay qasrigaaga madaxtooyada habeen walba iyo dharaad walbana waxaan arki jiray qaabkaad wuxuu hoggaamiso alleylaha layga cabsan maayo ummad aad iigu dhiibtay xillaan igu xasoomo mudane madaxweyne jaamacadda camuud waa halbeega hoggaamiyeyaasha qaranka ka baxaya lagu eego waxaa hoggaamiya brofesor saleemaan axmed guuleed oo maalinba dhimbiil iyo qof cusub dadka u soo saara iminka markuu halkaa dadka sare joojiyey wuxuu ku yidhi waxaad tihiindeen jirayaan fariinka gudbinaya jaamacadda camuud ee ka gudbiya fariin wanaagsan oo lagu soo tilmaan qaato cidda jaamacadda camuud tahay madaxweyne
maalintii halkan shan sano ka hor kala hadlay waxaan ku yidhi waxaan ismoodinay waxbarashayna soo dhameynay laakiin xiisad kalaad maanta noo dhigtay xiisadaas oo ashalay waxaan halkan fadhiyaa anigoo arday ah maantana waxaan fadhiyaa anigoo madaxweyne ah oo macnaheedu ahay warhan iyo himilayaasha waxba noqon kartaane madaxweyne shan sano kadib waan ku faraxsanahay inaan oran karo aniguna shan sano ka hor anigoo arday aan joogay oo shaqo doona shan sano kadibna waxaan soo celisay shaqada anigoo qaybiya ugu dambeyn madaxweyne haddii aad dadka bartay in arrintu qori isku dhiibto qofba qofka ka dambeeya soo barbaariyo haddii aad tii waa qaabkii aan wax ku soo xushay ku xoa anigoo isticmaalaya awoodda madaxweynuhu i siiyey ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ii ogol yahay waxaan qaadanayaa ardaygii ugu horreeyey anigoo awooddeeda iyo fulinta madaxweynaha fariintiisa isticmaalaya waxaan halkan uga yeelayaa ardaygii shan sano ka hor halkan taagnaa iminka taagnaa uun ku casuumiyay qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliland ka hawlgalay waxaan codsanayaa inuu soo baro maanta cashir intaasaa ugu filan intaasaa qoysku dhiibiyo tusaale ugu filan intaasaa awood bixin ugu filan aniguna dadku markay xilka hayaan madaxtooyada yar eegaana waxay isdhaadaan arma halkaa lagaa soo canaantaa waxaanse ku faraxsanahay madaxweynuhu intuu madaxtooyada igu soo dhex toobaray ayuu ummadda ii soo diray inaan u shaqeeyo markaasuu marinkiisa iyo muraayadiisa wasiirka madaxtooyada tahay xogayntiisuna aniga walaalkay yahay waxallaaliya waxaan qabtaba awood baan u haystaa ha cabsan ha baqan qalinkaaga dib u qaado adiga kulama hadlayo ardayga maanta uulada noqorayaan la hadlayaa saddex fariimood baynu isku ognahay oon intaan kursiga haya aan qabanayaa adiguna igula xisaabtan saddex baynu isku ognahay sarrayn aan sinji ku dhisnayn qalin aan qabiil ku dhisnayn iyo cadaalad aan ciil lahayn salaamu calaykum.